madaxda qaranka ee fadhiiso sareyaasha dhamaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka een runahanti aad ayaan u faraxsanahay meeshaan aan isugu imaano een dad waxa jira wax dhaliila laakiin aniga mar walba wax arko waxay leeyihiin wax qurxoon maxay ila aniga dalkaana ku dhashay ku koray een tiyaatarkan waxa mar jiray hooyada iido ay wada aniga yar oo nan macnaha dad xataa aan maqliin hadalkiisa marka maanta aan isugu imaano oo aan ka hadalno sidee hooyada ugu heelin karta ciidanka qaranka runahanti waxaan u arkaa een talaabo dhanka wanaagsan loo qaado iyo horumar een waxaan rabaa kaliya inaan ku biiriyo een markii la yiraahdo hooyo u heeli qarankaaga een dadka waxa laga yaabaa dhaqaale iyo waxyaabo saasa inuu ku soo dhaco laakiin muhiimadda ugu weyn ee iyo meesha nolosha ka bilaawdo waxaa waaye sidaa wada ognahay jiil walboo koro ama caruur walboo korta hooyaa korisa hooyaa barbaarisa run ahaantii marka aniga hadda tusaale ahaan run ahaantii wadaniyadda anigoonan aqoonin dhagaha la iiga sheegi jiray maalintii iigu horeysaan daawado markii internetyada iyo youtubeka waxaan la bartay sida loo mari jiray tarabuunka iyo waagii dowladda ee jirtay wuxuu ahaa siday hooyada iiga sheekayso saxa marka waxaa aaminsanahay wadaniyadda inay guriga ka bilaabato hooyada iyada inay bari karto caruurteeda wadaniyanimada run ahaantii jiilkan hadda duurka ku jira dagaalamaya ee maskaxda laga bedelay waxaa dhihi karaa waxyaabaha ugu weynee sababta u ah waxay tahay inaysan haysanin maxaa la dhihi jiray waalid ku barbaariya wadaniyanimada ma aaminsan aniga qof lagu soo barbaariyay wadan jeceylka iyo wadaniyanimada inuu qori qaato inuu duur galaayo ama dowladda kasoo horjeedsanayo anigoo dugsi dhigto waagii xamar aan ka qaxnay meel ceelasha biyaha laa u qaxnay dugsigana waxoogaa waa ka googooyn jiray maalintii dambe macalinka dugsiga wuxuu yidhi ciidamada itoobiyaanka iyo dowladda markay waddada soo marayaan hala tuuriyeeyo waa baxay hooyaa u sheegay waxay hooyo galab tuureysa u soconaa ciidanka inaad tuuriyeedo dugsiga waa laga saaray anigana wax fiicana ii aheedba marka waxaa ula jeeda waxaa waaye cunug lagu soo koriyey wadaniyanimada iyo dowlad jeceylka ma aaminsan qori inuu qaato ama dhagax inuu ku tuuraayo dowlad soomaaliyeed run ahaantii waa ku farxaa hadda markaan arko gabdho maalmaha xorriyadoo kale ilmahooda inay soo kaxeeyaan saddex jir laba jir shan jir dharkii calanka wata calankii haysta maxaa la dhihi jiray wadaniyadii lagu korinaayo run ahaantii waxaan aaminsanahay dhibaatada waddankan ka jirto boqolkiiba toddobaatan haddaysan ka badneen weliba xagjirnimada inay ka timaado wadaniyadoo dadka ku yar wadaniyadana waxa bari kara ugu weyn waa hooyada laakiin sidoo kalena waxaa jira hooyooyin iyaga naftirkooda aanan aqoonin wadaniyadda iyo dalka waxay tahay meeshaa taga waa ka sheegaa waxyaabihii iigu xanuunka badnaa aan arkay ciidanka markaan kusoo biiray kadib waxaa ka mid ah inaan tuulo ku arkay gabar aniga da-aadkeyga ama iga weyn iyo gabdho kaloola joogaba aanan aqoonin calanka soomaaliya sidau yaalo aanan aqoonin ciidanka xoogga dalka soomaaliya wuxuu yahay madaxdii dalkaatuse xataa weligood aanu maqlay marka hooyada noocaas ah ma aqaana aniga owlaaddii korisa waxay bari karto marka annaga marka mas-uuliyadda annagayna soo fuulaysaa dowladda run ahaantii inaan ku wacyigelino waalidiinta baadiyii magaalada meesha joogaanba dadka iyo caruurtay korinayaan wadaniyad inay baraan aniga intaan ciidamada waqtigay ugu badnaa waxaa ka shaqeeyey isku xirka shacabka iyo ciidanka run ahaantii shaqo fiican dowladda waa ka qabatay waana socotaa laakiin waxaa aaminsanahay taas inay tahay in xoogga la saaro marka inaan meeshaan isugu imaanan aada ugu faraxsanahay hooyooyinka soomaaliyeed kuwa hore fadhiya iyo gadaalba haddaa ay haysta hooyo markiiba daara anagoo badan waa ka ciidabnay marka hooyo waa idin jecelnahay waa mahadsantihiin hiilkiina waa aragnaa buskudkiina furmaho noogu imaaday waana sugaynaa iyagoo badan waa mahadsantihiin salaam caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh ku soo dhawow uma hospital bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay dhakhtarka qalliimada guud iyo labiskoobiga dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha lehna khibrad aad u badan muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa haddaba iga hoo bishaaradan maalinta sabtida iyo maalinta khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubaradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raalligeliya naga soo wac ciwaanada shaashadda kaga muuqda